سيدي او صورتا غشاي ان هل نين او دلو سدح مدحوين مدو سدح سنادات قده هدا نين انشالاي وحي داعي وحبك او غيني وحامان تجيرا وحبك ما فهمي كرو مركب فوضى دعضو مدحدو اسقب قبسطو شرعيقا يكلا دبين ترولونطو دبعا وحكستاوا صورتا قل هاد بيا دلي سدح دي مدحوين ايتوبيا سناديه او دحي يكون سغال بقل افرية تضباطنكي الى كون سغال بقل تدبية تضباطنكي سنده هاست دباتنات كي سياسة دا ايتوبيا وحي اهيد مد جاوريرسن هالكة سوماليدو كا اهيد مد لاندرا وحاسلون الاس ابابا سوماليدو وحي افرد يي امباسطور عبد الرحمن تور وحرفدي سي دبلوماسية دا اوغيد لغو تلمامي جيري كسنگر كي سوماليدا هاد باسي دا كو عاد حقاها تاريخ دا الرمهان انفرير كا سنده هاست كرد عي قصرقا مليليك ee gobolka Shawa waxay koow ka ahaayeen sababihii soo dedejiyay dagaalkii 1977 ee u dhaxeeyay dawladda Soomaaliya iyo Ethiopia iyo mushaakilaadkii ka dambeeyay ee dhacay intaas kadib hadaba inagoo soo koobayna aan eegno bal sidii wax u dhaceen horta masuulta gali karta in hal saddex sano gudahood dili karo saddex madaxweyne jawaabtii waa tan dacdada koowaad 15kii November 1947kii General Amman Andom oo ahaa madaxii ugu sareeyay dalka iyo hoggaamiyihii golaha sare ee kacaanka Ethiopia dhirgiga wuxuu diiday in la laayo madaxdii boqortooyada Imperial Aristocracy ee xabsiyada ku jirtay in la weeraro Eritrea iyo waliba tirada badan ee golaha towrada oo ka kooban 120 sarkaal oo ururisa isagoo rabay in lagu soo koobo 14 sarkaal oo aqoon leh generaalku markii laga xoog batay wuu is casilay waxaana hadaladiisii ugu dambeeyay ka hor inta aanu is casilin kamid aha anigu noqon maayo maxlal lagu fuulo kursiga sida maxamed najiibkii dalka masar isagoo rabay in uu noqdo aabaha kacaanka sida maxamed siyaadkii soomaaliya galabnimada 15kii bisha wuxuu qeyladaan u dirtay saraakiishii qaybtii saddexaad ee bariga dalka ee fadhiya Herer iyo Wardheer Mingisto Xayle Maryam oo laftiisu ka tirsanaan jiray qaybta saddexaad wuxuu helay xogta kadib ciidamo uu wato Colonel Daniel Aswa ayaa isla galabtiiba hareereeyay madaxweynaha General Amman inkastoo uu istifaacay haddana waa laga xoog batay waxaana la dilay isla maqribkii sida uu Fikre Salaase oo goobjoog ka ahaa ka sheekeeyay markii Colonel Daniel Asfaw uu dhegta u saaray Colonel Mingisto in gurigii madaxweyne Amman uu kaara jirsiiyey Mingisto Xayle Maryam aad buu u dhoola cadeeyey Radio Ethiopia wuxuu subaxdii dadweynaha u sheegay in gudoomiyihii golaha sare ee kacaanka uu isdilay dhacdada labaad sida uu Tadese Tele Salfano ku qoray buugiisii ay Masawa ee soo baxay 2013kii Xayle Salaase waxaa qasrigiisii weynaa ka soo saaray koox askarga oo uu watay Colonel Daniel Asfaw wuxuu ku qaaday baabuur yar oo 2 daaqadood oo keli ah leh oo Volkswagena waxaa boqorkii muddo lagu hayay qol gaar ah oo ku dhex yaalay xerada ciidanka ee qaybta afraad qoraagu wuxuu xaqiijiyey in dilkii boqor Xayle Salaase uu gacantiisa ku fuliyey Colonel Daniel Asfaw 27kii bishii August 1957kii waxaana uu Daniel halkaa ku soo afjaray boqortooyadii Abyssinia ee jirtay 3,000 sannadood subaxdii 8kii August idaacadda dowladda waxaa laga sii daayay warka geerida boqorkii isugu yeeri jiray kii Ilaahay doortay iyada oo lagu sheegay in boqorku u dhintay neefta oo qabatay ama habdhiska neefsashada oo hawl gabay dhacdada saddexaad 3 February 1977kii waxaa laga warhelay shir siyaasadeed oo ay wada qaateen madaxweynihii dowladda ahaana gudoomiyihii golaha sare ee kacaanka General Tafari Benti iyo qaar ka mid ah xisbiga hanti wadaaga ee EBRB Ihaba arrintaasi waxay dhibtay saraakiishii kale ee dhergiga oo Mingisto hogaaminayay kadib madaxweynihii iyo 7 sarkaal oo la jooga ayaa isweer laga qabtay oo la xiray waxaana la isugu geeyey geerash madow oo ku yaala aqal madow daqiiqada kadib hogaamiyihii kacaanka ahna madaxweynihii dalka General Tafari Bente
ayaa halka waxa ku toogtay Colonel Daniel Asfaw oo ahaa ninkii soo dilay labadii madaxweyne ee hore. Mashaqadaas waxaa ka badbaaday Colonel Fikre Salaase oo daqiiqadii ugu dambeeyay la badbaadiyay, lagana soo dhex saaray xubnihii la tooganayay. Waxaa badbaadiyay saaxiibkiisii dilaaga ahaa ee Colonel Daniel Asfaw. Ato Fikre Salaase wuxuu sanadkii 1978 noqday Prime Ministerka dalka Ethiopia. Sanadii 2014 markii xabsiga laga soo daayayna wuxuu qoray buuggiisii Annaga iyo Kacaanka. Haddaba sida laga soo minguuriyay kutubtii ambiyada hore, man akhada seyf halaka seyf, qofka seyf qaata seyf unbaadisha. Isla galabnimada 3 February waxaa la dilay ninkii isagu madaxda dili jiray ee Colonel Daniel Asfaw oo ahaa madaxii amniga ee dowladda iyo saaxiibkii koowaad ee Mugisto Haile Mariam. Waxaa kale oo lala dilay leeninkii midoobaa ee Ethiopia Dr. Senay Liike oo ahaa madaxii hal abuurtay shuuciyadda Ethiopia. Sidaas ayuu Colonel Daniel Asfaw isaga oo fulinaya dardaarankii ahaa to be the king you must strike the king, when you strike at the king you must kill the king, ku noqday dilaagii 3 madaxweyne, inkasta oo aanu isna waxba ka dambeyn. Warbixintan waxaa qoray iyo xogtan taariikhda ah Professor Cismaan Abakar Dube oo ah madaxa urur siyaasadeedka Hilow ee ka dhisan magaalada Muqdisho.